madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay howlgalkii midowga Afrika ee AMISOM ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Mudane Geele ayaa sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay sii yaraanayso marka loo fiiriyo waqtiga ay dagaalkooda bilaabeen ee sanadkii 2007-dii. Waa sida uu hadalka u dhigay xilli uu wareysi siinayay idaacadda v o a qaybteed afka Soomaaliga. Madaxweyne Geele ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay hadda ogaadeen inaysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. 2007-dii ayay dagaalkooda ka bilaabeen wadanka Soomaaliya. Way arkayaan inuu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii dhanka amniga ee haysteena, way arkayaan in ciidamada tababar wanaagsan qaatayna, way arkaan in laga gacan sarreeyana way arkaan, ayuu yidhi Master Geele. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM, waxaana boqolaal askari ay ka howlgaleen degmooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa socda muddo ka badan 10 sano, waxaana muuqatay inaysan weli wiiqin awooddii Al-Shabaab. Inkastoo goobo badan laga saaray, haddana waxay weli wadaan weeraro iyo dilal qorshaysan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.